xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera qaarkood oo shiraan caadi ahayn isugu yimi oo ka qabsamay xarunta library-ga ee magaalada Berbera oo gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa waxay anshax marin ku sameeyeen saddex xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera oo toddobaadkiina soo dhaafay warbaahinta xildhibaanadaasi isu mariyeen hadal xanaf leh. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xildhibaanada kale oo ka hadlaya anshax maritaasi ay ku sameeyeen saddexdaasi mudane waxaa ka mid ah hadalladoodii. Kulan ay isugu yimaadeen waxay sidan horeba u sheegay golaha deegaanka wuxuu qaraar ka soo saarayay xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera markii uu fadhiistay wuxuu go-aan soo saaray in saddex tallaabo laga qaado xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Qodobka koowaad waa halkal fadhi oo uu ka maqnaado golaha, waa ganaax lacageed oo 3 milyan ah iyo warqad qoraal oo digniina insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in golaha deegaanka ee degmada Berbera oo looga bartay oo kaga duwanaa golayaasha qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay golo hormuud iyo horumar ahaa ayaa insha allahu aanay dib u dhicin. Saddexda xildhibaan ee ka hadlay TV-yada waxaan uga qaaday tallaabo sharci ah ayuu golaha markuu isu yimi ka qaaday. Arrintaasaan oo aragno waxaan jirin gobolka Saaxil waa nabadgelyo, dhibaato ilaahay kuma keeno noomana dhowa. Marka qodobkaasu isagu wax nabadgelyo darii kama jiraan gobolkan guud ahaantii iyo degmadaba. Xildhibaanada hadalkaa ku hadlayna waa hadal beena iyo xildhibaanadii igu horreeyey ayaa dee ka hadlay kan aan caadiga ahayn aanu isugu nimi golahayga deegaanka ee uu gudoomiyuhu hogaaminayo. Waxaan isla garanay saddexdaa xildhibaan ee naga midka ah ee ku hadlay afka colaadeed. Waxaan isla garanay inaanu sida xeerkaya ku dhigayo aan garaaxno ganaaxaasoo saddex qaybood u dhigan 3 milyan oo lacag ah kalfadhiga loogu soo horreeyo oo ay ka maqnaadaan iyo waxay ahayd digniin qoraal ah oo la siiyo. Sidaa gudoomiyuhu sheegay, saddexdaa arrimood ee ganaaxa lacageed iyo kalfadhiga oo ah kalfadhi iyo digniinta goluhu isla qaatay, markii aanu dhinacyo badan ka eegnay, markaanu aragnay inay ku kaceen waxaan waajibkood ahayn xildhibaanadu, saddexdaa go'aan ayaa golo isla qaatay, gudoomiyuhuna noogu gudoomiyo.